بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سيدي ذي مقطع مانتا وي بشو تهي كو بشي سبحات كنتو سنة كودين وحن كلاولي ولا لبا لارن ونا ضعف ذات ورمتي سعود دورا ويبقى صوص عباء كبير هانتي ولا أسي أو أرمات كسو كلاولي دقمدك علباح كارهان تشتبكا وي مكران كسوغن هاي محمد مولي وابقى بدأو تشنقل كيم كان تشنو oo idin muuqdo runtii goobii legalka ahaa ee loogu talagalay qashinka lagu ururiyo iyo meelo illegal ah oo dadku runtii iskaga qubeen oo aad arkisan sida isku dhex galay bixiyay iyo tink ayaa runtii ololuhu maanta wuxuu socon doonaa ilaa geli ka dambe waxaanu rajaynaynaa in ay noo suurto gashay leex dhagax inaanu gaadhno hadii ilaahay raaxo runtii degmooyinkan maxamuud haybe iyo axmed dhagax iyo degmooyinka roosibaada ee maxamed mowgiye koobista kumeey iyo degmada 26 juun ayaa runtii imika caasimada ugu qashin badan taasoo ay sababtay waxa la ogeeyey kadib markii ay kombaniyadii hawsha u xirsaarnaa ay fiilgaroobeen in golaha deegaanka go'aanka gaadhay at the same time markaa la advertise gareeyey in loo soo tartamo goobo degmooyinka runtiina ay state company soo codsadeen runtiina waxaa la filayaa wiilka soo socda in ay kombaniy cusub oo capacity ay uga baahnayn ay hawsha soo gudgalaan marka waxay taas lagu kaliftay iyadoo aan horeba u wadnay ololayaal nadaafadeed oo goobo goobo ah in aan muddadaasi aan xil weyn iska sii saarno maadaama waqti roobaadkiina soo dhow yahay sidii aan gaab u soo bixi lahayn marka dadweynaha waxaan ku codsanaynaa qashinka in goobaha loogu talagalay una geeyeen at the same time shirkadaha qashinka imika gacanta ku soo yahay hawsha ay gaadiidkooga la sugaan oo aan qashinka meelaha illegalka runtii laga diinay ololahan uu socon doonaa guddiga fulintira go-aankaasaaka ayaa la soo gaarsiisay in shaqooyinka kale oo dhan brioritiga siiyo nadaafadda maadaama waqti roobaadkiina uu soo dhow yahay waxaa noo garab socon doonta runtii ololayaasha faydhowrka isna waxaa garab socon doonta inaanu banayno goobihii biyomareennada ahaa oo inta ka horreysa 12 maarch aan ku rajaynayno in gebi ahaanba la wada furi doono waxaa halkan maanta isna goobta nagu soo booqday sarkaal ka tirsan IB Global hay-ad runtii digna kali noo caawisa iyo hibaaq oo runtii well banka anaa runtii u xil saaran hawsha solar waste-ka waxaan jecelahay in isna laba kelmadood wacyigelin halkan weynaraad. I am very glad to see today a city cleaning campaign going on in this area. The city of Argesia, the municipality is making a serious effort to make the city clean, but it requires a massive support from the community. No city can ever be clean unless the citizens cooperate and do not throw the waste on the streets. So I would request the citizens of Argesia to participate very actively to help the municipality in making the city clean and healthy. There are 4 contracts in the city. 2 of them have been recently discontinued, but very shortly those vacancies will be filled up. Then it is necessary for the citizens to register with one of the contractors and see that they don't throw the waste anywhere on the street. Keep the waste in their own bin, and when the waste collector comes to their home on every third day, they should hand over that waste to the waste collector and pay for it. If this much the citizens can do as their responsibility, I am sure your city would be very clean and livable. Let us all work together, the World Bank, through the IP Global, and with the municipal authorities here, are working together to bring about a change in the quality of life of the citizens of Argesia. And I would very much wish that all brothers and sisters, all people living in this city, cooperate fully with the authorities and help them in tackling this problem of solid waste management. Just support. Don't throw the waste on the streets. Keep in a bin. Hand over to a waste collector. That's what you have to do. Everything else will be taken care of by the municipal authorities. They are there to help you. Mr. Khader, the Honorable Mayor Abdi Rahman, their councillors, they all are working very hard for you. Please support them to see that the city becomes clean very soon. I wish you all a good luck. Thank you very much. I'm going to talk to you about the city. hadalka khadar iyo ayagoo reeyay engineerka waxaan keliya dadka baraya oo doonaya halkay kasoo bilaabayso ilaa goobta inta jirto
haddaba ciddii lagu qabto iyadoo ku shubaysa goob aan caadi ahayn tallaabo sharciga hoosama laga qaadi doonaa dadweynaha hargeysa waxaan inaha bartaan goobaha qashinka kuwa kale ee guryooda laga qaadana gaadhiga hala sugaan wixii loo sameeyey goobna goobta dhigaan sababtoo inaynu kor u baxno oo aynu waxaanu barnaamijku ahaa in guriga iyo dhaabsaadka aan qashi kuuma dhaxayn oo meel waxaa la dhigiyo dadkii in yaroo aynka dadkeenu dhaqankan meel ay ka soo barteen garan maayo roob yar baa daaya daad ka raacinayaan aqalkaaga ka qaad oo aqal kala hordhig oo inagu ceeba ummaddu inay nagu aragto maaha dhaqan inahaan jirin maaha dadweynaha waxaan mar labaad ugu celinayaa marmar goobta loogu talagay qashinka dhiga si looga qaado waxaa jira baabuurtu weeklibi qaar uga qaadaa ama maalmay uga qaadaa hoonkay garaacdaa sitriid bay dhex martaa baabuurkaa la saaraa sidaasay ku socotaa hawsha inaynu waxaan dadweynaha hargeysa dhan farayaa bal in aynu iminka waa laga qaaday sabonaag qashinkii si dhaqsa waxaa noogu iman doona xafadan axmed dagax maxamuud haybe maxamed mooge iyo koy soo dakamay qoladii kala wareegeysay qoladii hore sidaa awgeed waxaan barnaamijkan ay ku bilaabay waxa weeye guriga iyo dhaamsaydka in ay soo istaagta gaarigu sakadii ula ballamo for example markan iminka idhaaho xaafadda aan joogna waa maxamed mooge xaafadan oo kale laba ishay imanaysaa iskaragadu sakad sakad bay maraysaa waa la saarayaa dhaamsaydka la geynaya inaynu kaba raysano goobahan aanu samaynay oo aynu baabuurta iyo dhaamsaydka si aynu u aragtaan dhirteenu si noocay u eg tahay nooc aynu nahay ummaddu aqoonsi baynu doonaynaa caafimaad baynu rabnaa bal dhinac walba kaayaga dadku inay qurux baynu rabnaa bilic noocan oo kale dee caruurtiina hadday ku caqlaysto dee waxay caqligoodu ahaanaya un waxay arkayaan waa dadweynaha hadaba dib isku noqon lahayo goobta qashinka iyo gaadhiga la socda wasalaamu calaykum.